wardeg dega xasan sheekh oo ka cararay viilla somaalia kadib markii xalane ay kasoo baxday warsheegaya in weerar lagu soo qaaday viilla abyaal iyo xarumaha dowlada ninkii xasan munaafaqahaa xalanuu hoyday waa la kala shakiyay waa dhaaftay xaalku waa lakala kahayiray egey ciidamadii ammaanka ee viilla qabyaala oo lakala hufayo lakala shaandhaynawaa lakala ahaayiray xaaladu waxay maraysaa allow sahal amuuraha adaa sahli karaye war soo dhowaada barnaamijkana sii sheergaray amu um ramatlaahi tacaa wabarakaatu kulanti wacan o wanaagsan dhammaan umada soomaaed goob kasta iyo goor kastaad joogtaan waa barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinkai arimaha bulshada oad aalaaba kala kulantaan barta yotube aan ku leynaha caftaax boodhari waxaa ka codsanaa barnaamijk adsoo gaaro inaa sii sheer garaysi analsabskrybtatahalmirwaadeg aragtiadanamgureeb di salaadi ku joogto

xalane waxaa ka soo baxay war sheegaya in fiilla soomaaliya weerar culus oo la mida kii imaaraadka oo kale uu ku soo fool leeyahay eegay saacad kastana uu dhici karo ninkii xasan ayax ahaa waa ahayr ummaddii somaaliyeedna waa kugu kacsan tahay masiibana way waa tay liida ka dhacday dee waa markaagii ninba waamare musbu kula koray weya xaalka iymaaaa intaa waxaa dheer oo arinka sii karkariyey waxaa jiray cidandhanageeylbyla geeyey oo aan ciidannimo lagu soo xuline qabiil lagxaabiil iyo nijeclaysilagu soo xulay ciidamadiina saasuu u eegay wuxuu yidi xaalku faruu ka baxay labada cagood buu horta wax ka dayay o anuk jtaahabeen hore xalay ma ahe habeen hore xasanwuxuu u hoyday kadibna ciidan baa sidaa loogu soo daadiyey haybtiisa u badan lagu soo daadifii abyaa haden waxaa la kala andhan ilaa alr ono wliba waa anta hudheeladii u dhowaa fiila kabyaala oo dhan waa la galay alada eegay wax allaaliya wixii dad joogay baanku ii raaf baa ka socdaannkudoona kuwaah markaabiil iyo caadifad iyo doqoniino iyo imaan la-aan egey iyo halkaa <muchas> aad indha <muchas> ku yeelatid tan iyo mid ka daran baad maraysaa qof kastoo umada omai lugoyummada smdibteey xaqooda cuna egey tanaa ku dhacaysa hudheeladiibaa la galay i imantahudheeladbaa lagu jira isku weer baankuii koono walba ciidamadii qaar badan oo de dadknim kan waay sammr markay iyagu musiibo geystaan dad masaakiin ah oo aan dhibaato geysan egey baa layska qabtayo xabsiyada lagu guraa hada waaa ka sootiaee hta wadku haduu ku soo doono ma reer hebel buu yaqaanaa xassan iyo xamse oo xaaladu ku adag tahay aaaowsahalbu a aga dameermsaaki ninka seexan waaye ee cararay ee xalana galay ege ee ilaa ay hadda joog iyo jiefba diiday xaa muhadaa iiadiimaaaa odiadii alaala ayia saaka waagi wuxu ugu beryey oo xalay gabbalku ugu dhacay baa kuryaoo telefon laska abanan mea aaka hadamaahasuua baaahamaaha hotel sl maaha hoteel maka almukarama maaha ae daljirka daasoon ka hadli maayo egey waxaan ka hadlayaa waa iviilla soomaaliya meeshii ku magacawneyd ee ummadda soomaaliyeed looga telinay lama arag oo lama maqal oo lagama sheekayn tan maanta muqdisho ka socota viilla qabyaala ka dhacaysa weli ma dhicin in lakala kaahaayino madaxtooyadii ege ciidankeedii inta laga khaakhaayino in madaxweynehii halana u cararo sid caaad ahadnimakmurmynaarofesal aha eyana sida wa unadaiyo cunaaiyoculcunka loo qaato masruuca a adana knen ala waaahad xeebtaliido iyodad masakiin inlag asuuosomaa masruuaaswaadhammaday hada waa mashruucii fiilla abyaal ah egey halkaasay hadda girantu fadhidaanin baamare mubuula korayaaaargijaenra aaayalabnimk aa adiani xalanuu fadhiyey xassan waxaana suuragala saaxadaha soo socda inuu dalka ka dhoofo arrkaarkamudalka u joogilay show waa ninaan dalkaba isku aamini karin sadex sano kudhawaadk u wadanka hayninkaas eg waaacishamoo marka lasku dardaray ngomalg caasimadaiyo fiila abyaal dhex fadhiyey sadex bilood ma gaadho waxaa suuragala saacadaha soo socda inuu dhoofo ka war madaxweyne dhan oo dalkiisii uga cararaya eegay amaandaro uga cararaya shacab se u badbaadayaan marka idinkaan idu weydiiyey madaxwayne dhan oo waxaaweya niman xalana jooga oo umadda laaya oo dadka xasuuqa ay soo warinayaan waalyay mashruucan xagee ka dhignaaashruca waaa ka dhiganaa fiillaabyaala مشان حسن كوجي مشروع عن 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 في عين حسن الناس عادة هيد ووينوصل على الرجال ما ضلوا كبح هي هل كان سامر كوا حل ربع ربع شوين إيه جي إيه اللي جسم أيه مشروع عن الناس دي يوصل جد بيا باب عتيبة با وحكان عيدون تبع ليدي دا دع دادي قرح يا ماها قرح يو بقرح سايبه وحلا قرح مع صوص عضة جاري قرح عادي معها وحكان عيسى بالي هوس كسي أو دين عكسي

waa ninkaa maan ege kadibbuugaada mada xaagaaaala halkaaswaaguugu barye saakuu soo noqday gey iagoo cararaya ciidamadiibaa lagu kaayilbybalyaa la erya atan yaasladaaya cidamdii ugu dambwgu damby war kuwii horay noqon karaan wr lanbalaay aanad garanaml k jt adduunyada ilaahaygay waxaa ugu daran cadow aad garanaysid eegey oo sumadiisa taqaanid oo shaarkaugsito aad garanaysid oo nooca uu yahay aad garanaysid waa loo qaateen laakiin waxa masiibo ah wax aadan garanayn makan dhinacaaga joogaa maka suuliga hortaaganba maka albaabka mabirta hore taaganba makan raashinka kuu samaynayaba eegay

saacadaha soo socdana meel uunbay boord ka kicinayaan hadhadadmisia ubadadiaadaaabaga haak hog kenyatii ad ima admiima admiilma admis baa shaqaysanaya gunooyinka lacagti waa loo fasaxay waxaana suuragala maalmaha soo socda waa la yiaado waa baxayaan intaad iska ilowdo shan sano lix sano oo hor leh eglaba sano iyo itaa maaha shan sano iyo lix sano oo hor leh in shaabada loogu dhufto maantana isu werba kahaya hotelada xitaa iyagaa gelaya egey xasan munaafiq qof soomaaliya oo dhinac taagani ma jiro ciidamada maanta xasan munaafiq iyo xamse maxbuus ilaalinaya egey waa ciidamadii admis shaqadii oo dhan waa lala wareegay saraakiishii soomaalida ahayd xilkii waa laga wada qaaday rmibwaahaaimuub ilkla wareeg dalkaainkunoollahage ortaadalkancasninka madaxweynaha ino ana waa ninka noocas emarna xalana caaraya ege marna intuu nn somalia kii uu qabyaalada ku soo qoray ee imaenimda ku keena adeenima ku keenabu isku amini lay markaasuu ungumayuny egeimuu buu maanta isku aaminaya oo dhinac taagan macnaheedu waxa weye waxaa la rabaa in laynaga dhaadhiciyo oo layna tuso wax la yidhaahdo isku filaansho egey ciidan egey haba yaraatee in aanay jirin sababtoa waxaad ogtiin ciidamadii soomaaliya loo dhisay ee xilligii dowladii nabadiyi nolol iyo farmaajo ay dhiseen oo la rabay madaxweynaha dambe ee yimaada ama haddiu farmaajo sii joogo inuu intuu ciidanka sii kordhiyo maalinka qolyoaaq so kun oo ciidan soomaaliyeed eegay oo bajajkooda iyo mushaaharkooda iyo caafimaadkooda u dhamaystiran yahay oo asluubtoodiyo anshaxa iyo dadaalka aad yaabaysid in aad musliyaado meesha ka baxa xasan markiiba warqad baa loo qoray waxaa layididhammanaa inaad baabiirmaajo ka tegay ma arki kar dadka qaarba waay uhaystanikain abyaaawamwar qabyaaradu waa bqolkiiba boqolkiibatoaninkani waa hngr kligii maaha xamhnr odagan habaarka qaba ea barmaanka fadyahr raggani waa rag xinyaha laga saaray waa dad la abyuusay markoodii horana aan dadnimo u dhalan oon raganimo u dhalan oon wadaniyada ku jirin oo si aldan iyo sifa aldan iygoor aan y wati aldan iyo cid khaldani keentay sidaadarteed waxaa la yidi cdamada waa inaa tirtirtaa amar buuxaa lagu siiyey waad ogeyden dee ka sheekayn myn ciidamadiisomaliyeed meeshaay maren sodon kun oo ciidan ah oo dhisan egey halkaa ay mareen waa loogyahy lixdii kun ee eritareya laga keenay meesha la mariyey waa loogyahy ciidamadii harim cadmeye egey gorgormeye egey ciidankii ugu dambeeye danab ee maraykanku gunnada iyo dhaqaalaha siin jiro dal shishay war adduunka niaw dal ciidankiisii dad kala biilayaan horumar ma gaaraan dalna ma difaacaan ciidamada danab egey si gaara maraykanku u quudin jiray markii ugu dambaysayna wxuu yii anoo aabahayla yaaban ba aabahay in aabihi karan inagoo la yaaban marankan ciidamadan quudinail askariga ninkii calooshiisa buuxiya dharka siiya kabaha siiya qoriga siiya ninkaasaa amar siiya

waxa inoo ah wasiirka gaashaandhiga oo waxay mashruucista weyn ah oo shisheeya kalkaana madaxa y furan wasiir dctok hoobjac mayanobja ditnood la qayqaybiyey qaybta koaad ko xitaa weligii ma oran weligii xeero ciidan ma tegin hoobjac ma yaqaan digtono ma yaqaan dib u jees ma yaqaan ninka noocaasnawasiikaaadigunoy adaba waay xaalku marayaa mashruuci wuuu marayaa xasan halay iy haehorkabashti baa ka hamatay kalo orod baa ku dhacay halan oo habeen hore seexday maantan armis baa ilaalinaysaa soma ora jirnnahaiyhal wiil oo haiy ah iyohal wiilo darooda iy hawiiloo somalieed oo manta dhinac taaganama jir waaalaa illinnaftisalagailainwaaa laga dhaadhiciyay kuwanaa ku dilaa tii imaaraadka ka dhacday baa mustarmayn rag baa halkaau fadiy foodk i wiskabayaga lama dilo lama dhibateeyo ala lama galo dibi kama dhacdo <muchas> maladagay fiidkadhigaan amrigooda soo atan maalaadkba bartadau aya amrigoodiaadkoolasoo aataa gabdhihii somaliyed aaajaaaakbuaaaburgabdh yaryar

nin wali wuu geystay baalaga goynaya badg lahabaa inoomaan lba inoo maan umad yaha somelba inoo maan dal a baabaay oo aabihii fuudka la cabay oo xasan munaai madawne loga dhigay waaanawalba haw nger byagaanaku cayaara war jokyba kait waaba ku cayaaab ayaa aadi dadkenna waala suain analbaan ku dhaartay musiga dumydigt ka yeeeebta